taliya qaybta ciidanka ilaalinta cashuuraha ee Soomaaliland Saleeban Ducaale oo waxa la dhagacday baryahan ba kormeer shaqo ku gala bixinayay gobolada bariga Soomaaliland ayaa saaka kormeer waxa uu ku soo maray xarumaha dakhli ururinta ee magaalada madaxda gobolka Sanagaar Gabo waxana taliya si muglo ugu koor galay habsameey socodka heerka ururinta cashuuraha muddadii kormeerkiisa ku guda jiray taliya qaybta ilaalinta cashuuraha ee Soomaaliland Saleeban Ducaale oo waxle oo ciidanka ilaalinta cashuuraha gobolka Sanag la hadlay ayaa ku booriyay inay dadaalkooda halkaas ka sii labanlaabaan maadaama lagu guda jiro bii dhamaadkii sanadka 2014ka ma sanad hore aan sanadka hore soo saarnay mid ka badan ayaa leenaga rabaa sanadka 2014ka soo socda marka ciidanka ilaalinta cashuuraha ama ciidanka booliska Soomaaliland ama qof kasta oo muwaadin ama ciidamada qaranka ee kala dalka qof kasta waxa looga baahan yahay inuu dakhliga wadanka ama cashuurtiisa wadanka ilaaliyo oo uu mas'uuliyad ka saaran tahay uu ogaado askariga booliska qodobka koowaad waxa uu taageeraa amaanka dalka qodobka labaad ama su'aasha labaad la weydiiyana waxay maxay u tahay cashuurta wadanka inuu ilaaliyo dakhliga wadanka inuu gobol xadku yaalla baa joogtaan waxaa la idinka fadhiyaa shaqadii sanadka haysayna sanadka daba yaqala 2015 ka mid ka sii badan ilaa aqoon shaqada kale ula timaadaan in aad dakhligana sare u qaataan waxaan dadweynaha gobolka Sanaag ka codsanaynaa ilaa cashuurtii sanadka ku baaqatay waa kala taliyuhu ugu baaqay bulshada gobolka Sanaag inay iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay ee ku baaqiga sanadkan galbanaya isagoo ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda cashuuruhu ugu fadhiyaan horumarinta dalkeenna waxaan dadweynaha gobolka Sanaag ka codsanaynaa ilaa cashuurtii sanadka ku baaqatay 2014ka 2013ka hadday daar tahay hadday gaadiidka tahay hadday badeecadaha tahay kala duwan waxaan ku codsanaynaa cashuurta inay soo bixiyaan oo ay wadaniyad ahaan u bixiyaan qofku hadduu horumar doonayo waa inuu cashuurta wadanka bixiyaa qofka Soomaalilandarka markuu gobol kale ama dal kale galo gacanta midig buu kusii qabtaa cashuurta markuu dalkiisa soo galana waa inuu labada gacmood ba ku qabtaa geeyaayaada waataa cashuurtii ugu waajib isduwaa wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag oo isaguna halkaas ka hadlayaya dhinaciisa cadeeyay xidhiirka fiican ee wada shaqeynada ka dhexeeya ciidanka ilaalinta cashuuraha ee gobolka Sanaag iyo wasaaradda maaliyaddaba waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf TV-ga qaranka Soomaaliland Ergabo.